Xulalka ciyaaraha kubadda cagta kolayga iyo orodka gobolka Togdheer ayaa maanta u ambabaxay magaalada Hargeysa oo 28-ka bishan uu ka furmaayo koobka gobolada dalka Soomaaliland. Ciyaaryahanadana maalmihii ugu dambeeyay diyaar garow xoogan ugu jiray siday guulo wax ku ool ah uga gaari lahaayeen tartanka ay ka qayb galayaan ayaa waxa ka hadlay ambabaxooda gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xulalka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo. Isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada Kaysa Yuusuf Cilmi iyo Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale Maxamed Saleeban oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer waxaanay ganacsatada qurbajooga iyo bulshada Burco ugu baaqeen in ciyaartooda laga taageero dhinac walba. Maanta waxaan farxadnahay xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baaskidkii iyo orodadiiba arrimaha safar ku baxayno Hargeysa oo lagu bixi doono 18-ka bisha haddii la ka dhigo ciyaaraha gobolada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaya ah gobolka Togdheer oo madaxweynaha Jireys haysta oo isku duuban waxaa weyna taageerayaasha qaranka ee reer Burco meel kasta oo joogtaan weyna u diyaar garowda haddii la ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta guligooda aan leenahay haddii la ka dhigo Togdheer. Noo soo duceeya waxaa hadda maanta ay faraynaa oo duceeyo safar salaan aan leenahay insha Allah inaan guul soo gaarno ayaan rajeynaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaannu halkan ka soo ambabixinayno dhalinyaradii xulka gobolka Togdheer ee uga safanayay ciyaaraha gobolada oo uu soo dhammaaday runtii tababarkii. Saakana aannu halkan kaga soo ambabixinayno dhalinyaro runtii isku duuban, xirfadoodu sarreyso, aad iyo aad moraalkoodu u sarreeya inaannu maanta halkan ka soo ambabixinayno. Ilaahayna aannu uga rajaynayno subxaana wa tacaala inay soo guulaystaan. Waxaanu runtii u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer runtii inay taageeraan, isla garab taagaan dhalinyarada maanta halkan ka amabaxaysa. Waxaan halkan ka sagootaynaa xulkii gobolka Togdheer matali lahaa ama xulalkii gobolka Togdheer matali lahaa hadday tahay kubaddii cagta, baaskidkii iyo orodadiiba. Midnimo iyo mukhaalafo ay maanta halkan kaga baxeen dhalinyaradii. Waxaanu rajaynaynaa midnimada iyo mukhaalafada inay ku soo noqdaan iyagoo koobkii sida guul baanu rajaynaynaa. Ciyaartooga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaar garaysan yihiin, insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan. Reer Togdheer haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala guulo waaweyna wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Maxay ahayteen maanta dhalinyaradan qiimaha badan ee ciyaartooga ee qaybaha kala duwan kubadda cagta, baaskidka iyo orodkaba ka kooban ee isgarab taagtay. Qayb u horeeyaan Cali Garle Group, Dahabshiil Group iyo Xildhibaan Sanqoole oo runtii aad iyo aad maxay ahayteen guddigii qabanqaabada isgarab taagay isagoona ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatayna aana magacooda xusina waan u mahadcelinayaa guddiga ganacsatada gobolka dhammaan ciddii isgarab taagtay maxay ahayteenay dhalinyarada maanta halka inay soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa saxaafadda ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakumullahu khayran. Jaamaca Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.